saacadu waa kulli tobankii habeennimo iyo qadar daqiiqada ah waxay ku sii siqaysaa 12 saqda dhexe ee habeennimo ilaa iyo hadda lama soo afjarin weerarkii iyo qaraxyadii tooska ahaa ee dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ay gudaha ugu galeen hotelka xayaad ee magaalada muqdisho goobta hadda waxaa soo gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada booliska soomaaliyeed oo uu qayb ka yahay taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka banaadir cali dhuux mahad alle iyo saraakiil kale waxa ay sheegeen in lagu howlan yahay sidii loo soo afjari lahaa weerarkaasi balse iminka waxaa yaraaday qaraxyadii iyo sidoo kale rasaastii goosgooska ahayd ee daqiiqado ka hor ka dhacaysay hotelka gudihiisa laamaha amnigu waxa ay tilmaameen in ay socdaan daqiiqadihii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo howlgalka iminka ka soconayo gudaha hotelka laguna xaqiijinayo amniga weli waxaa goobta la sheegay in ay ku jiraan dagaalamayaal ka tirsan kuwii weerarka soo qaaday oo gudaha hotelka ku sugan lamaha amniga ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in howlgalka markii lasoo afjaro kadib warbaahinta ay la hadli doonaan si looga warbixiyo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxii iyo weerarkii tooska ahaa ee al-shabaab ay ku qaadeen hotelka xayaad ee magaalada muqdisho ilaa iyo iminka xaaladdu ma degana balse waxaa la filayaa in saacadaha soo socdo lasoo afjaro weerarkaasi xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle t v muqdisho shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12
جي بي شان بقول دقيقة أو كهذا الكجودها آه يبقول يكون تفرين قرالة 8 دولار واحد كهل كرتال لبعدين يسدد جي بي أو إنترنت داتا آه كون دقيقة أو كهذا الكجودها آه لبعد دقيقة أو دبده آه يصدح بقول أو فرين قرالة دا وقولش بإي في سي بلاس كاجا حدك تطبع لبعدين يأفر حدك نمبر كا حدك لعكت أفرجيس أما كارك كهذا الك حدك بقول لبعدين اللي أفرجيس كديمنا راع تلمامها